hadda saakay wararka aan helayna waxaa ka mid ah in madaxtooyada saddex ciidan iskula jiraan oo qolaba qolo kor ka haysato isqabsiga iyo ishaysiga. Marka shalay haddow warqad ahay, haddow qoraal ahay, haddow fikir kala duwan ahay, hadda maanta meeshaas ay mareen. Xaaladdaasaan ugu gadaaman waxgaradkii waxaa nahay deegaankan. Habaduna waa taqaaniino, hadday bilaabato khasaarada ay keeni 99% idinka iyo waxaad mas-uul ka tihiin ay ku dhace. Waxaan rabnaa arrintaas in farta lagu fiiqo oo ra'yigeenna annagoon hagarsan inaan ku bixino inaan xabad u dhicin. Xabad hal ma keento, natiijadeeda waa naqaanaa. Maantana cidda fursadda haysataa berri ma heli doonto. Waxaan marka ku baaqaynaan cod dheer ku sheegaynaa annaga odayaashaha weeye oo hogaamiyaasha dhaqanka iyo waxgaradkii oo dhan ka kooban in la joojiyo dagaalkaas iyo wixii sababi karo dhan. Waxaan leenahay waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guura. Doorashaa lagu socdaa waddadeedii, waxna waa socdaan, waxna waa dhammaystiri, waa bilowdee, waana socotaa, dhexday joogtaa. Doorashada fursad ha la siiyo. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, waxaan aaminsanahay mushkiladan asagu inuu aas-aas u yahay, tiirar inuu yahay aaminsanahay. Inaa farmaajaha ka wareego doorashada horteeda, caqabadaha ka qaado, wixii uu rabo asagoo murashaxa ha la sinaado dadka sida asiga ah. Anigu waxaan rabaa inaan ka bilaabo xalay iyo habeen hore labadii warqadood oo iska soo daba saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba warqadood oo qatartii ugu dambaysay Soomaaliya gelisay ahaayeen. Wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta oo dalka Soomaaliya wax sharci ku dhisan hadda asagu ka joogo aan xilka ka qaado, yiri ciidamada iyo darow xafiiskiisa u diray meel ka dambaysa hawiyow oo aan nabad ka raadinaynaahi ma jirtaan idin leeyahay. Wuxuu yiri allaa diiday fulayow, mahaad nabad ka doonayso, haddii aadan dagaalamin adaa lagu dilayaa hawr. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurku 4 sano uu siiyey inuu waddankan hoggaamiyo. Waxyaabaha looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa waxay ahaayeen qof iyo cod doorasho ah waddanka inuu gaarsiiyo. Waa ku fashilanya ma gaarsiin. Tii dad baneeda loo diray extension 2 sano ah uu keensaday. Waa laga diiday labada aqal ee baarlamaanka hortiisa Maxamed Raysal Wasaare Roble lagula wareejiyey waddanka inuu gaarsiiyo doorasho dadban ka qabto. Dibindaabyo iyo hagar iyo maalima meelka jiid iyo guddi qaldan iyo balaayow la daba kacay wixii uu dan lahayna wixii ugu dambeeyay xal u sheegay inqilaab dadbanood uu rabaa inuu keensado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inqilaab dadbanow damacsanaay weligiisna maalinna kuma fikirin inuu doorasho dalkan gaarsiiyo. Wuxuu u hinraagaa 22-kii sano Maxamed Siyaad Barow rabaa
قاب كده إنه ودن كان كوه يستو هاو يو مانا نغا سورة قليسو صومالي ميل كستو جوكت صومالي نما وحيوكو إما كرتا إن دولد نما تمادو دولد نما نحلق هدى لتاقين عنقلابكو ما إما كرتو مانا ييلينا مانا أقبالينا هدان أقبالينا لبا تنكسر باشو كالرار عدال الأقبالي لها وعربا هدولة هاي حشمو محمد عبد الله فرماج حشمها هدولة هاي هدو قدرين لهاي هدو دقيس لهاي وحو اقدم بيا كارك اقدم بيا حلو حقتي كارك اقدم بيا اللغو حشمي لهاي او اللغو قدرين لهاي حلو حقتي قرال كلا سامي سوحوها ان افرتي سلام ومر المدحويني يدولو عصوب للدورته او ترتن لقلوه برامج كاسا صوماليا ويلي جدور كلا ايا وحال ليبت نينك هدا ولي من احتويدة سيفر ليا جدور كلا ليبت جلو كل ليد وعيرو ماشي اسكفر ليوه بلي كل وحو سيري عمال ايا داد كان او دولد نبادة شعل او نبادة شعل واسكد بميهين سياس اوغيت هدا وحال مغطا ايرو ربا ايرو حوك وقبصد احردي ويكون سو قدبي دورشة مجرتو لباسنا خدر صدي ويصور نافتي هدا خبي عيدان المريسة وحال شيغينا نكا عيد لطالة لهدي لهليه عيد اهل هدولي يهي نكا ايا وحي لطالة يابا بلا وحي لها ده نقال لغبتين دبال لغبتين مالي بلا حدين بلا عبتو عيد مهوري سايكرتو بلا ايا ده حالكا او كاوه انو توجيو انو حوق ايا عاقا تشغلين تايو او توجيو دادكا ده عاقا تشغلين كو فريسان ايا ماهان وحي الوه شيه دبا تشوغي وحي الوه شيه ديلي واح الله بحي والا يغان والله هذا كسي جير اللي ماشي ضحى بض بالله وحد كله جير كرتها اللي بتقلي وحا وماشي كتشوغه محمد محمد عبد الله فرماشو وحا وماشي كتشوغه ووح لوه الشيء اللي بتقلي هدي لو وايو ما تشوغي الدوره وحا نكربنا هدو اهل ليه هدو وحبه الكلي هدو ان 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 لطريا ليه هاي ان او توجيو او سكتو ترتن كيسة dibaatadii oo geystay hadda anagu sheegimayno hadda waqtiga sheeg doona laakiin inuu joogo oo meeshiisa oo ku sugto doorashadiisa ayaa ka rabna hadii la waayo waxa imaa kara waa la yaqaan cid kasto cid u fiican tahay ma jirto hoteelada iyo guriyaha la wadagay ma la wadagalaan iyo halaga hortaga bilada farmaajo wado hadii la waayo hawiya waa adkaysay waayay waa samray waa samray waa samri waayay maanta waxa uu soo jeeda in Soomaali assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بعد السلام كان أوي وأنت دقنتهين صومالي أنت كتان نشجع حاجة وحدوك عشان قال كعب هالكاس وحدوك عشان توبي هالكاس وحدوك عشان باي بيدو هالكاس كسمايو بل شجع وحكاري صومالي بالكاس أديك دقن ما دفاعنا ما له ربع سنة. الدولة النمل وجارية إن أي وحي قلدنا شيعان وحي سحسنا أي تاجران وحي بدن لهاين وحن هرمر الجارية دورشة حلالة اللودنية هاي الله وذا أقولي هاي إيه هاللقبت. markaan codka bilownay sanad ba ka soo wareegay waxaan moodaa in labadii sano ee la soo ceeshay nala ku riixayo oo la rabo in labadii sano la gaaro waxaan moodaa barnaamijkii ahaa doorasho qof iyo cod ah oo aan ognahay qaabkii dadku u diidanaa inay ahaayeen dad diyaarsan ee wax loo diyaariyay in lagu fuliyo ayadii baa la rabaa in labadii sano in la gaarsiiyo doorashadii noocaas ahayd oo dadku u diyaarsanaayeen oo dadkii joogay doorashadii na soo martay ahayd maxaa dadka u dambaajiseen nin dooran doorta haa u tiraahdeen haa u dhahdeen dadka u dambaajin tiiba nala ku wada waxa u muuqatay
مشرحة مدحوينة محمد عبد الله فرماجو دور شدة قابك هذا يكوس عطو هذا يكوس عطو إن هلك فكر كأو قوي أو ها قولات جارسة أيات تردي وترصدي وحبذا نسكب الدليل وات كيستي وات كيستي نمبر كي هوس أسي سعدوارك وات كيستي واي waxa ka yimidna waa arkaysan xal iyo hami hore waxaan rabaa inaan u sheego dagaal yaqaan ma aha inta tuuta qabta dadka halka ku nool dhowrka milyan ee xamar ku nool way aragnimay soo qaateen dagaal way yaqaanaan ciidamada kaydka loogu yeeraa haddaad qodobadeenni hore aad dib u raacdo waxaan qoriga xabada uga saarnay in ay nabad rabaan horumarna rabaan wayna aqbaleen waxa muuqata hadda farsanka gelin baa muuqata maxaa la fadhiidan ka kaca si wadanka nabadgelya ka socota in aan anigu la wareega mooyaane dadkaani nabad ma ogala fikir ah in la faafiyo dadkaani nabad bay rabaan qoriga xabada uma ogala way ka saareen way ogihiin dagaal wuxuu yahay laakiin musharax ahmed haween maxamed abdullahi waa ka maqnaa ma joogin wadanka anaga u sheegayna oo degayna wadadi xumeyd ee dibka la ogaa lahayd waxay na gaarsiisay in aan ognahay dib aan noogu celin cabsi gelinta ah adinka hantii lahow guriga dhaadheer dhistay guriga dhaadheer horey waa u dhisnaayeen waa dumeen waa la dhisay haday kalifta waa dumayaan waa la dhisi doonaa insha Allah marrabo inaan yiraahdo qoriga xabada ha gelinin laakiin daas in la dabuuxsada oo isaga dhiga oran mahayo laakiin way imaanaysaa gunti iyo gabagabadii warmurtida shirka laga soo saaray ayaa waxa warbaahinta u akhriyay seeraar oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed Maxamed Mursalle waxa looga digayaa cidda aad dulminaysa waa Soomaali weyn cidda aad dulminaysa waa Belweyn tahawiye oo gogol u ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed haddii aad ka joogweyso falalka gurracan ee qaran dumisnimada ah beelweynta way waxa ka qaadaysaa talaabo sharciga waafaqsan taariikhda taariikhdana gala qodobka labaad xaalay saq dhaxe oo ay taariikhdu ahay 72 bishii 12aad 2021 waxa waraaq soo tuuray madaxweynihii hore madaxweynadkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo wuxuuna shaqadii ka joojiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kadibna wuxuu sameeyay inqilaab military oo ciidamo ayuu dul dhigay xaruntii ama xafiiskii ra'iisul wasaaraha jideedkana wuxuu ku gooyay baabayaal iyo hub culculus arinta inqilaabka ahna waxa fashiliyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan haday noqon lahayd militaryga booliska iyo ciidamada maaragtay gaarka ah aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidamadaas arintaas fashiliyay madaxweynaha madaxweynadku soo dhamaadana waxaan uga digaynaa hadii aan nahay beelweynta hawii inuu joojiyo hagardaamada uu ku wada dowladnimada Soomaali inuu joojiyo kaligii talisnimada magaaladan Muqdisho waxa uu yimid 2017kii bishii December uu yimid dhamaadkeedii waxaana la doortay bishii Febraayo 2017 sideedii la doortay 8 Febraayo 2017 muddada 5 sanaana dalka wuxuu ku hayay burburin iyo hagardaamo marka qodobka labaad madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday maxaa Cabdullaahi Farmaajo
inuu ka horwareego geedi socodka doorashooyinka dalka ka socda ay hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble bacdama uu ku socdo waajibaadkii loo igmaday isla markaana ay ku taageersan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo danayaasha bulshada soomaaliyeed iyo inta badan waxgaradka soomaaliyeed ee u naxaya dalka iyo dadka saddex ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaan ku bogaadinaynaa inuu hawsha uu gacanta ku hayo ku hoggaamiyo dhabahaanshiyaha maslaxada ummadda soomaaliyeed isagoo aan wax cara ah ka muujinaynin qaladaadka dhinac kasta kaga imaanaya ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka islamarkaana la tashanaya madasha qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay afar dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xoojiyeyaasha amisom waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku milmin siyaasadda guracan ee danaysiga ku salaysan dhinac kasta ha ka timaada shan dhammaan walaalaha beesha caalamka ee taageerada la garab taagan dowladnimada soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare horena aad u sii taageerteen lix dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxaan ku adkaynaynaa inay ka soo qayb galaan shirka uu cilaamiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble sidoo kalena shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ugu dambeyn waxgaradka iyo cuqaashaha weye waxay ku adkaynayaan madaxweynaha muddo xeeladkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo inuu si shuruud la'aana u garab istaago doorashooyinka dalku uu ku jiro oo ah qaabka isaga u suurogeliyey inuu dalka madaxweyne ka noqdo taas haddii uu diido wuxuu dhadhamin doonaa inuusan dowladnimo doonayn isla markaana hadduusan dowladnimo doonayn waxaa ku xigaa waxay noqonayaan in qabiilnimo loo kala guuro waa intaas kolle waa maasit muse maxamuud ciisow Star TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland